السلام الله عليكم ورحمته وبركاته هل كان هو دوني ذا 24 كلا سعطا وراركي وقود دن بيه سومالي ده اي عالم كاين تب وحانا هل كان كسو قادنا هبو حيبها وقوة وين لقاها دل هايو عما وقوة وين ودما ده عالم كا سيقارة مدوين كود دن بيه وحي وراركانو كوفو قنايان دين عودن كايثوبيا واي كجران حالة ذاك لدوان او لحريرة دقال ده ودن كاسية حسر ده كالوسن إثيوبيا gudahan gar ahaan dhinaca waqooyi ee wadankaasi oo dagaalo ay ka socdaan qodobo kala duwan ayaan ku soo qaadan doonaa xaaladda wadanka Ethiopia aan uga hadli doono si gaar ah qodobadaan u soo qaadan doona wararkii ugu dambeeyay dagaalada iyo xogaga TPLF gulaha kala duwan ee ilaa iyo hadda ay gaarayaan waxa kale oo aan soo qaadan doonaa deegaanka Soomaalida oo ka hadlay arinta la xiriirta dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia oo cabasho ka muujinaysa wadamada caalamka oo ay sheegayaan in propaganda ka sameeyayso xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ka jirta si ay kooxaha TPLF ama kooxda TPLF u garab istaagaan waxa kale oo idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee deegaanada gobolka City gaar ahaan Garba Ciise iyo Ageeda iyo waliba xisada halkaas ka loosan iya qoomiyada canfarta oo warbaahinta kala duwan ee waddanka Ethiopia gaar ahaan tan amxariga ku hadasha warbixinno kala duwan oo ay sii daayeen cabasho xoog badan ku muujinaya qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan iyagoo faahfaahin idin ku soo gudbin doonaa si share garay muqaalkan asxaabtiina la wadaaga channelkana subscribe noo saar iyo like ta dhiirigelin ay noo tahay wixii aragtiyana xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi kartaan Facebook sidoo kale to asxaabtiina la sii wadaaga like ta iyo share ta iyo waliba sidoo kale to wixii aragtidiina wad commentiga noogu reebtaan dhinaca Facebook ama page ka dunida 24 ee Facebook aan ku leenahay marka la to soo dhawaada ayaan idin leenahay dhamaantii dawladda federaalka Ethiopia waxay wadamada caalamka kaga cabanaysaa in ay wadaan barbagaandooyin kala duwan oo la xiriira in lagu xumeeyo wajiga siyaasadeed ee waddanka Ethiopia waxay sheegeen in xisadaha kala duwan ee waddankooda ka taagan ay ka faa'iideysanayaan ayna dhibaatooyin kala duwan ku hayaan kuwaasi oo ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin wadamada reer galbeedka ayaa waxay ku eedeeyeen in waxyaabo aan wanaagsanayn ay waddanka Ethiopia ka sheegayaan taasi oo ay sheegeen inaan marnaba loo dulqaadan karin sida ay baahisay wakaaladda wararka waddanka Ethiopia arrimahaasi ayay dawladda Ethiopia ku micnaynaysaa kuwa aan sax ahayn oo wadamada caalamka aynan ka mudnayn Ethiopia lidina ku ah madax banaanida waddanka Ethiopia iyo guud ahaan xeerarka caalamiga ah ee madax banaanida wadamada ka hadlaya waxayna sheegeen in aan loo dulqaadan karin arrimahaasi tani waxay imanaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyay ay wadamo badani ka hadlayeen xaaladda waddanka Ethiopia waddanka Mareykankuna uu ka mid yahay ururo caalami ah oo midowga Afrika iyo beesha caalamka qabaramada midoobay urur goboleedka amaba ururka midowga ee Yurub iyo kuwa kale oo ay ka hadlayay guud ahaan arrimahan oo dhamaantood siyaabo kala duwan uga hadlayay xaaladda ka taagan waddanka Ethiopia taasi ayad moodaa dawladda Ethiopia in aysan ku faraxsanayn qaabka loo wado oo ay u arkaan inay lid ku tahay dhinaca maamulka hadda jira iyo guud ahaan sumcada dawladda Ethiopia dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay dhankooda ka hadleen xaaladda dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda iyo halista xogaga TPLF ee ku soo foola waddanka Ethiopia sida uu hadalka u dhigay madaxa xisbiga barwaaqo ee deegaanka Soomaalida Aadan Shaale asaga oo ka hadlay arrimahan ayaa waxa uu sheegay in aysan u dulqaadan doonin in TPLF ay dhibaatayso waddanka Ethiopia waxa uuna sheegay in waxa socda uu hadda yahay burbur ay TPLF la doonayso guud ahaan waddanka Ethiopia arintaasi ayuu sheegay hadii ay dhacdo in aysan cid gaar gooni ku noqon doonin waxa uuna soo carabaabay in loo baahan yahay in dhammaan dhinacyadu ay iskaashadaan dawladda deegaanka Soomaalida ayuu sheegay in uu il dheer ku fiirinayo guud ahaan arrimahaasi iyo sidii looga hortagi lahaa waxa uuna sheegay in iskaashi buuxa arrimahan laga yeesho si wax looga qabto xisbiga barwaaqo ee uu u matalo deegaanka Soomaalida ayuu sheegay in uusan marnaba raali ka noqon doonin halista TPLF ee ku soo foole gudaha waddanka Ethiopia arrintani waxay imanaysaa iyadoo xogaga TPLF ay guulo kala duwan ka gaarayaan dagaalka ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia
maamulka canfarta ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinacyo kala duwan oo Maleeshiyaadii ay ciidamo ku soo daad gureynayaan deegaanada la isku haysto ee dhibaatooyinka ay maalmihii la soo dhaafay ka dhaceen. Warbaahinta deegaanka amxaarada ama guud ahaan warbaahinta afka amxaariga ku hadashay waddanka Ethiopia dhinaca amxaaradana u janjeerta ayay u sheegeen in Soomaalidu ay ciidan iyo hub aad u tiro badan ku soo aruurinayaan deegaanadii lagu dagaalamay. Taasi oo ay sheegeen inay halis ugu jiraan in ay ciidamada deegaanka Soomaalidu dhibaatooyin kala duwan u geystaan maamulka canfarta. Taasi ayaa loo arkaa mid ay ku kicinayaan dowladda federaalka ayna doonayaan kadib dhibaatadii weyneyd ay geysteen oo ay ka cabsi qabaan in looga aargoosto ay hadda fariimahaasi sii gudbinayaan xaaladda waddanka Ethiopia iyo culaysyada kala duwan ee dowladda saaran oo uu ka mid yahay dagaal ka socda dhinaca deegaanada canfarta una dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa dowladda federaalka ah ay ku bajajariyaan amaba ku cabsiiyaan. Waxay arrintani imanaysaa iyada oo muddooyinkii u dambeeyayba halkaasi ay xiisad ka taagnayd, gaar ahaan deegaanka Garbaciise iyo deegaano kale oo ku agdhow dad Soomaali ah oo tiro badan markii horeto si khaldan loogu xasuuqay, iyada oo xilli ay iska baraad la'aayeen dadkaasi la soo weeraray dowladda federaalka. Waxaa lagu eedeynayaa in ayna kaalinteedii arrimahaasi ka qaadanin. Dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia ayaa waxa ay yihiin kuwa sii xoogaysanaya, waxaana gacanta sare leh ilaa iyo hadda xogaga TPLF oo magaalooyin kala duwan qabsaday. Gobolka Wallo oo dhinaca koonfurta deegaanka amxaarada ayay wararku sheegayaan in xogaga TPLF ay si weyn ula wareegeen qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi, waxaana sii socda guulaha ay xogaga TPLF gaarayaan. Xogaga TPLF ayaa cabsi weyn laga qabaa in ay dhul badan oo waddanka Ethiopia qabsan karaan haddii dagaalku sida uu hadda yahay ku sii socdo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa lagu eedeynayaa in arrinta uu markii horeto uu xisaabaad khaldan isku dhufsaday ay hadda faraha ka baxayso aynana jirin xilli la sii dhowrto, maadaama ay dadka qaarkood qabaan in ra'iisul wasaaruhu markii hore uu doonayay dhinacyadani in ay isku ilka beelaan. Laakiin amxaarada waad mooddo inay arrintaasi fahantay ayaan iyadu haba yaraatee dagaal ka gelin, waxaana guud ahaan xogaga amxaaradu dhexdooda iyo dadka iyaga ka baxsanba laisku eedeynayaa inayna gebi ahaanba dagaalka daacadka ahayn. Ayna soo baxday wararkii ka imanayay Gataajo Rida iyo xogaga TPLF ee ahayd inayna cidna hor istaagi kar. Waxa ay dhinacyadani sheegayaan in amxaaro haddii uu dagaalku daacad ka yahay ayna TPLF xuduudda deegaanadooda ka soo gudubteen gudaha deegaanadoodana la qabsadeen, laakiin ay muujinayso in aynan amxaaro haba yaraatee dagaalka diyaar u ahayn. Dowladda federaalka ayaa iyada lafteeda iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed lagu eedeynayaa inaynan daacad ka ahayn dagaalkan, oo ciidamada militariga ciriga dhul ay hal mar haddii nimankan ay ka weeraeri lahaayeen ay ka guuleysan lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa waxyaabahaasi oo dhan inayna macno badan soo kordhinin nimankana aan loo taag iyo tabar waaye ee aysan ahayn haditaan la'aan amaba baraadiliye kaleeto oo aan la dhuruufsanayn dhibaatada nimankan ka soo socota, waana midda hadda aad moodo in xaalku uu noqonayo mid faraha kasii baxaya. Ciidamada deegaanka Tigreega meel kasta oo ay soo galaan ee TDF la baxay waxaa markiiba iskaga cararaya kana urursanaya saabaankooda ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa deegaanka amxaarada oo iyagu aaban ka harayninba militariga si daba raacaya halkii ay deegaanadooda difaacan lahaayeen. Sidoo kale ciidamadii deegaanada laga soo aruuriyey waxa iyaguna wacad ku mareen dagaal aan dowladda dhexe iyo ciidamada deegaanka amxaaradu si toos u galeynin inayna waxbaba wax weyn oo micno badan iskaga dhigin oo iyaguna ay ku daydaan un dhinacyadaasi, waana istaraatiijiyad guuleysatay sida aad moodo xaaladuna xilligan ay u eegtahay. Tan iyo kulanti dambe waa Baahda Dunida, idinla nabadgelyo.